kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa qadar funny media. Fadlan janaalka sabskraibe inoo saaro rix gambaleelka yar si markaa ay kuu soo gaaraan muuqaaladeennii ugu dambeeyey. Waxaan maanta wax idiin kaga soo gudbin doonaa labada walaalo ee isku eg ee sidoo kale shirkadda bawluudka aadka uga yaabiyey, Bartisin iyo walaasheeda Binkisin. Waa labada mataana ah, waa laba qof oo markaasi la moodayo in ay mataano yihiin maadaama ay si aadi aad ah ay isugu eg yihiin. Haddaba jilayaasha shirkadda bawluudka ayaa ku tilmaamay mataanayaal. Bartisin waxay ka mid tahay jilayaasha dhanka qosolka ugu wanaagsan waddanka Hindiya. Jilaayadan ayaa waxay guursatay saaxiibkeedii muddada dheer Harish Limachia, kaasoo isagu markaasi arooskoodu uu dhacay 3 Diseembar waliba magaalada Goa. Haddaba haddii aan ku noqdo, Baarti waa jilaayad aktifka ah baraha bulshada, waxaana ay la wadaagtaa taageerayaasheeda markaasi sawiraanta qoyskeeda. Si kastaba ha noqotee, la yaab waxay noqotay markii Bartisin walaasheeda Binkisin ay sawirkeeda soo dhigtay barta Instagram-ka, taas oo daawadayaasha ama inta badan dadka iyagu taageera aad uga yaabiyey. Bartisin waxay la wadaagtay xiriir wanaagsan oo aad u weyn walaasheeda Binkisin, waxaana ay soo dhigtay sawir aad markaa ay isugu eg yihiin. Walaasha ka weyn ee markaasi Bartisin ee lagu magacaabo Binki waxay daawadayaashu sheegeen in xitaa markaasi ay si wanaagsan isugu eg yihiin dhanka jirka iyo muuqaalka iyo guud ahaanba marka loo fiiriyo. Si kastaba ha noqotee, isku ekaanshahooda ayaa waxaa markaa dad badan ay ku noqonaysaa la yaab, maadaama labada shaqsi aan la kala garanaynin. Bartisin waa jilaayad iyagu markaasi dhanka qosolka aad looga haray oo markaa ku matasha dhinaca komediga. Waxay ka soo muuqataa inta badan showyada filimada markaasi lagu abaalmarinayo jilayaasha kala gadisan ee shirkadda bawluudka, weliba showga caanka ee Kapil Sharma majaajiraystaha dhanka qosolka Hindiya looga haray. Gabadha meel ku fariisisay waxay tahay Bartisin. Jilaayadda ayaa sidoo kale waxay aad uga yaabsatay John Lever, oo isagu Soomaalida u taqaano Amadi. Bartisin waa jilaayad markaasi ka gedisan, way buuran tahay, inta badanna waxa ay samaysaa hadalka qoslin iyadu markaasi ay hal abuuratay. Markii walaasheeda Binkisin la wada arkay, waxaa durbadiiba soo baxdayba in labada shaqsi ay yihiin lama taaro. Hase ahaatee, arrintu sidaasi maaha oo way ka gedisan tahay. Labadan walaalo mataano ma aha. Binkisin ayaa ah gabadha ugu weyn ee markaasi ka weyn Bartisin. Hase ahaatee, waxaa Bartisin ee qoraalkeeda soo raacisay waxaa tahay walaasheedii igu weyn Binki. Waxaan kuu tixgeliyaa inaad tahay hooyadayda maadaama aad si weyn iigu soo dadaashay, ayaa qoraalkeeda qayb ka ahaa. Taas ayayna daawadayaashu aad ugu qancin, iyagoo Bartisin ku tilmaamay inay tahay gabar aad u naxariis badan. Binkisin iyo Bartisin ma isbedeli karaan marka ay noqoto dhanka qosolka? Haa, su'aashaasi sidaas ayaa loogu jawaabi karaa, sababtoo ah Binkisin ku dheeda waa jilaayad kaloo cajiib ah. Inkastoo masraxiyada fara badan ay ka soo muuqan sida walaasheeda, haddana waa ay kaa qosolsiinaysaa, taasoo haddana dadka ka sii yaabisay dhinaca muuhibadda qosolka ama ka qoslinta dadka inay haddana ka wada siman yihiin. Sida sawiraanta idiin muuqata, su'aal ayaa idin dhex dhigi doonaa: labadan shaqsi midab ahaan, muuqaal ahaan iyo guud ahaan soo iskuma eka, mise waa ay kala gadisan yihiin? Jawaabtaasi daawadayaal waa xaggiina qaybta hoose ee komitiga. Hase ahaatee, janaalka sabskraib saar, riix gambaleelka yar si markaa muuqaaladeennii ugu dambeeyey idiin soo gaara.